بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيستيال ميل والبعض شوقتان إذن هانتين كنسو الواذا برامجكي ساكا يدنيدا قدبضا كما قدونتان برامجك وحا كمين نغندونا خلاف أهلايات دورسوين كبارلمان كقروة يدو العيد القدهان دورسوين كدلكا maamulka garbahaaray oo sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada 11 kursi xilli saday ay booqdeen gobolka in doorashada lagu qabto. Xoolo badan oo abaartu ay laysay deegaanno hoos yimaada ayl iyo reer guuraaga oo dhan diraya. Shacabka boosaaso waxay ka cabanayaan lacago lagu kordhiyay baabuurta dadweynuhu u raacaan magaalada gudaheeda. Muqdishona waxaa laga hirgeliyay fursad dhalasho oksijiinka. Bulshada deegaanka Galgarasna waxay ka cabanayaan danyeero. Muxuu yahay cadka sanka ku yaalla iyo halista ka imaan karta haddii la jaro? Intaasi waa qodobada ugu waaweyn barnaamijka Saaka iyo Dunida. Intaasoo idil waxaa ka horreeya warkii subaxnimo Cabdifatax Margeedi. Maanta Jimcaha waxaa loo madlan yahay doorashada 6 kursi oo golaha shacabka, taasoo ka dhacaysa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. 12 musharax ayaa u tartamaya 6 kursi oo badankooda dowladdu u sameysay jaangooyo, waxaana noqonayaan xubnahaasi maanta doorashadooda la qabanayo kuwii ugu dambeeyay 37 kursi oo golaha shacabka oo laga soo doortay Puntland. Xubnaha maanta doorashadooda loo madlan yahay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur oo loo xiray kursiga uu sharaxan yahay. Dood badan ayaa ka dhalatay habka iyo hannaanka loo marayo tartamayaasha 2 kursi oo gobolka mudug, kuwaasi oo qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolka iyo kuwa dowladdu ay ku kala durkeen kadib markii dowladdu ay ku adkaysatay u tartamida dad gaar ah, halka dhaqankuna ay dalbadeen daahfurnaan doorasho. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ballaarinaysa xayiraadda iyo cunuqabateynada la saarayo dadka ku lug yeeshay curyaaminta iyo caqabadeynta hirgal iyo degdegsiimee doorashada Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto marxaladda doorashada ee dalka Soomaaliya iyo dibdhacyadii ku yimid oo ugu dambeeyay midkii 15-kii bishan ee ay ahayd in lagu soo dhamaystiro golaha baarlamaanka aqalka hoose. Markii labaad ee Mareykanku uu digniino iyo hanjabaado xayiraadeed oo ugu goodiyo madaxda Soomaalida ee ku lug leh arrimaha hagitaan ee dalka iyo hirgalka doorashada, hase ahaatee weli ma uusan shaacin magacyada rasmiga ah. Doorashada Soomaaliya ayaa muddo sanad iyo dheeraada dhaaftay xilligii sharciga ahaa ee qabsoomideeda, waxaana sidoo kale ay ka dib dhacday dhowr go'aan oo madasha wada tashiga ka soo baxay jaangooynaya inay xilliga kama dambaysa ee ebiyadda doorashada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la tilmaamaya inuu dalbay mudanayaasha cusub ee labada aqal inay yimaadaan magaalada Baydhabo. Mudanayaashaasi waa kuwa laga soo doorto Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa 20-ka bishan u qabtay xildhibaanadu in ay Baydhabo yimaadaan sababo wada tashi oo xagga siyaasadda. Ma cadda sida mudanayaashaasi cusub ay u aqbalayaan dalabka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, seeba xilligan oo xildhibaanada la doortay aysan weli dhaarin helina aqoonsiga xildhibaanimada. Waxaa sii siyaadisay tirada dadkii ku waxyeeloobay dhisma tiyaatar oo dalka Ukraina, kaasoo ay duqeeyeen diyaaradaha Ruushku. Dhismahaasi tiyaatarka ayaa la tilmaamayaa inay gabaad ka dhigteen kumanaan qof oo rayida kuwaasi oo miciin biday halkaasi. Dowladda Ukraine ayaa cambaaraysay weerarkaasi, waxayna Ruushka ku eedaysay inuu si ula kaca dhismahaasi u weeraray. Dowladda Ruushka ayaa beenisay inay iyadu weerarkaasi fulisay ama ay qaaday tallaabadaasi. Warkii Dunidu waa naga intaa. Mahadsan geed. Goor dhow qodobadaas faahfaahsan ayaad maqli doontaan, hase ahaatee. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idin suurta gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixise. Waxaa dhegaystayaal, mar kale subax wanaagsan. Khilaafka ahreeyay doorashada baarlamaanka Garoowe iyo dibnacyada guud ahaan doorashooyinka dalka, siyaasi Cabdiwali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayuu Maxamuud Cabdi Ibraahin wax ka weydiiyey arrimahaas. Dhammaan waan salaamayaa dhegeystayaasha reer Daljir, waan ku salaamayaa Ibraahim Walaale. Waxaad moodaa arrintan maanta ee socota iyo arrimahan hadda ka soo cusboonaaday doorashada
oo ku saabsan qoloyinka gobolka Madrid ka yimid oo ismada ah ee runtii waxaan doodaa in ay warbixin soo saareen arintu marba meel bay maraysay wax badan baan filayaa kolleyday dadku xogaan inuu yahay communicationka iyo wada hadalku waa shaqeeyaa wada kara waa ognahay waxa ka socda hadda waxaad moodaa arinta maanta dhacday runtii waxyaaba fara badan oo aanu bararka badan ka digaynay inay noqotay arrimihii masalanba markii la fiiriyo boosaaso ka dhici jiray aanu wax badan ka dignay inaysan arrimaha la ysku qabtaa aysan keenin muxuu ahayto wax kale oo maaragtay ummadda wax u dhibi kara dhibaatada marka maanta taagan waxaad moodaa sansaarno fara badan inay leedahay haddii aan si fiican looga gacan buuxsan dowladdu waxay u leedahay xaq inay waddanka maamusho balse waxaad moodaa arrimahan ku saabsan doorashada maanta oo habraacii ku saabsan iyo qaabka qolooyinka gobolka mid ugu soo hagaasimeen inay qoladaas ahayd arrinta ay goosteen dad iyaga masale oo soo maray nidaamkii ama odayaalha ahaato ama ha ahaato qolooyinka ay kale oo iyaga loo idmaday inay ma kala shaqeeyaan odayaasha dadka la soo soocayay qaabka loo habraaci lahaa inay arrintaasu maaragtay soo hagaasimeen waxaadna moodaa hadda in runtii warqad anoo hadda arkay ku saabsan go-aanada odayaashu soo saareen in la baalmaray wixii odayaashu ay gaareen dadkii u masali lahaa federaalka oo ah labada xubnood 198 iyo 199 aadna moodaa dowladdu inay shaacisay si runtii aad moodid ka baxsan nidaamka loo dhaqmi lahaa isimadii iyo dadkii waxgaradka aqoonyahanadii faraha badnaa oo soo goostay inay hab raacaan qaabkii uu baahnaa ama wax ku dhici lahaayeen runtii marka waxaad moodaa in la baalmaray qolo kale lasoo dhejiyey aad iyo aad baad moodaa marka inay dadkii waxaad moodaa lani fara badan oo muujiyeen runtii cabasho fara badan oo ay ka timid odayaashana go-aan ay ku gaareen inay qoraalka suubiyaan arrintaas waa garta marka waqtiga doorashada loo balansan yahay inay dhacdo waa 18-ka bishan oo ah maalinimada beri ah khilaafkanna waa uu taagan yahay oo ismadii gobolka mudug iyo waxgaradkii ay ku diidan yihiin in xubnihii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay soo saareen inay soo xulayaan xildhibaanada iyo ergooyinka marka haddii arrintan ay dowladdu ay ku adkaysato sidii hore boosaaso iyadoo cabashooyin noocan oo kale u jireen ba doorashooyin ay dhaceen oo xildhibaano la sii saadaalinay baa soo baxay maxaa ka imaan kara waxaan filayaa dowladdu waxay leedahay awooddeedu waa xadidan tahay arrimaha marka la fiiriyo qaabka iyo habraaca maanta ka socda soomaaliya oo dhan wax walbana sharci baa aaminsanaa in maaragtay ay ku socdaan balse araa muxuu ahayta wax walba agaasimaya talooyinkii qolooyinkii loo diray inay qartaanna muxuu ahayto wixii ay gooyeen waa hortaagnahay oo go-aan kale baan anagu soo saaraya adduunka meelay ka shaqaysa ma jiro marka waxaad moodaaniya waxaa ii muuqata iska horimaad dhaqan iyo mid dowladnimo meesha inay ka jiraan sababtu dhaqanku wuxuu lahaa qolooyinkan kaloo loo idmaday inay wax soo doortaan dad soo doortaan dad ummadda masani kara ay soo doortaan taas baad moodaa inay arrintu ahay hadda waxaan aaminsanahay cabasho in laga dhigo oo la yidhahdo go-aan dad iyo masiir ummadu lahayd in cabasho laga dhigayo aniga hawsha marinaya runtii ma filayo wax la qaadan kara inay tahay ummaduna runtii waxaad moodaa taas inay u horseedi karto dhib horle marka in laga fiirsado dhinaca kale waa ka digaynaa waxaan aaminsanahay in la raaco wadada sharciyeysan oo wadanku wax ku noqon karo si aan fadqalala iyo qalalaasa kale aysan u dhicin dowladdu waxay doonaysaa si la mida doorashooyinkii boosaaso ka dhacay oo kale in qaabkaas in loo qabto maxaa arrintaas iyada ku jaban oo ku gaara kuraasta labada xildhibaan
aan wax ka bedelan nidaamka loo baahan yahay in wax lagu qabto waa midka loo sameeyay yahay oo sharciga ah qoloyinka gobolka Murug ka yimid waxay raaceen baad mooda sida muuqata habraaci ay ku keensan lahaayeen dad ayaga masala macnuhu maaha marka in dad meel loo xiro dhibaatada marka taageero la isku hayaa waxaa weeye dadkii tartamayaasha diyaar waxay u yihiin inay ka qayb qaataan ahayto arintaas iyo dowladda oo taagan qorshahaas anaga dejinayna waxaadna marka aragtida muuqata ay tahay in dad meel loo xirayo taasi waxay keeni kartaa dhib horre bay keeni kartaa ee dadkii shaqadaas lahaa oo runtii la baalmariyey runtiina aad iyo aad aan u wanaagsanayn waa tahay dhinaca kale xildhibaanada waqtiga la dhaarinayay waa 15-ka bisha afraad ee soo socota sida gudiga doorashooyinka heer qaran uu sheegay inkastoo Galmudug iyo Koonfur Galbeed gudiyadooda arrinkan ay ka soo horjeesteen doorashooyinkan waqtiyadii loogu talagalay in dhowr jeer hore ay dib u dhacyo kala duwan baa ka imaanayay marka maxay tahay sababahan caqabadaha iyo duruufahan hadda keenaya in mar walba dib loo dhigo waxaa keenaya arrimaha doorashada markii horaad moodaa waqti ku munaasaba iyo qaabka ama logistiga ahaato ama qorsheynta guddiyada howlaha baabilsana ahaato ama xilliga loo baahan yahay ahaado waxaasoo dhan baad moodaa siyaasiyan inaysan maaragtay loo bislayn waana dareemi ka dhaayo muddooyin fara badan bay arrimahan iska soo dabalaabteen mar maahayn laba maahayn marka waxaad moodaa xaalku qaabkaas ayuu ku soconayaa waanu jeeday dowladda Mareykanka oo ultimatum ka soo saaray xilliyadii loogu talagalay influence-ka Soomaaliya iyo waxqabadka Soomaaliya waxaad moodaa mar walba waxa faragelin fara badan ku haya ama talooyin kule wadamo fara badan oo shisheeya arrimaha Soomaaliya dadkii Soomaaliyeena waa bisla xilli ku filan ama inay qabsadaan ama xilliga loogu talagalay marka ay go'aanka ku gaaraan ay wax ku qabtaan marka arrintaas hadda koor baa ka hadlay waxaan moodaa waqtiga inuu dheeraanayo inta la helayo xal meelaha hadda ka dhiman oo ay soo dhamaystirayaan qaabkaas iyaga ah oo doorashada ugu ballamay ugu dambeyntii muxuu xalka kula muuqdaa aniga xalku wuxuu ila muuqdaa dadka waxaa masala odayaasha waxgaradka aqoonyahanada mana aaminsanay maanta kuraas Soomaaliya qof walba uu yiraahdo qof baan u xirayaa ama anaa mas-uuliyad uga saaran tahay dadkii masali lahaa dadka ama odayaasha u ahaa ama mideerta waa in la baalmaro waxaad moodaa halka coalition baa ka baxay dowladdu maaha waxaadan moodaa wax waayaha saameyn ku yeeshay reer Puntland inay tahay marka aad iyo aad baa waxaan rajaynaya in wax runtaa oo dalal saxaa lagu soo saaray kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Kuray oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland wariye Maxamed Cabdi Ibrahim ayuu waramay siyaasadda iyo dunidana waa la socotaan. Gudoomiyaha degmada Garbaharay Xasan Sheikh Cilmi Jaamac iyo qaar ka mid ah xubnaha bulshada rayidka ah ayaa shalay booqday goob loo asteeyay in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada oo tahay Garbaharay. Waxay sheegeen inay Garbaharay diyaar u tahay inay qabato doorashada 16-ka kursi ee halkaasi loo asteeyay. Hadalkooda ayaa ku soo aaday xilli maalmo ka hor guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland oo shaaciyay 16-ka kursi. Balse Maxamed Xuseen goobta lagu qaban doono doorashadooda. Maanta waxaan ku sugannahay dhulkii weynaa ee Inji ee magaalada Garbaharay halkaas oo lagu talagalay ama loo diyaariyay inay ka qabsato doorashadii 16-ka kursi ee loo asteeyay ama deegaan doorashadooda ee magaalada Garbaharay. Anagoo ah madaxda ururada bulshada rayidka iyo maamulka degmada oo fasilmiya degmada oo dhan ay fadhiyo maanta waxaa weeye halkan waxaa u nimid inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka daneeya doorashada inaan u cadeyno in Garbaharay si dhammaystiran doorashada ugu diyaargaroodo wax ka dhimanaysan jirin marxaladii ugu dambeysay weeyo waxaan maanta joogno oo ah howlkii doorashada ka dheceen dhammaan waxyaabihii kaloo haddii aanan amnigii iyo xoolban waa la soo diyaariyey akhyaarta meesha isugu timid gudoomiyaha degmada ururka haweenka gudoomiyaha isboortiga guddiga dhalinyarada ragga ka joogta bahda saxaafadda inta hoolkan ku sugan baan salaamahayaa salaanka bacdi
annagu waxaan u diyaar garownay doorashadii ka dhacaysay Garbahaaray. Waxaan ognahay maamul kasta inuu laba deegaan doorasho lahaa. Deegaan doorashadii labaad weeye Garbahaaray, waxaan ku soo dhaweynayaa inta danaynayso Garbahaaray doorashadeeda. Hadday xildhibaano yihiin qaar waa jooga, hadday yihiin musharaxiin, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin ergo, hadduu yahay ugaaskii beesha, meeshaan waa lagu edilyahay. Waxaan leenahay, waxaan sugaynaa maanta doorashadii labada guddi ayaan u fadhinaa. Waxaan u fadhinaa maanta doorashadanadii. Waxa dhalanaya waa Ramadaan. Waxaan rabnaa in nalooga soo hormariyo. Oo muddo badan ku jiray abaabulka iyo dhammaystirka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee meeshii loogu talagalay ay ahayd Inji, oo maanta maaragtay ay dhammaystirka ugu dambeeyey loo dhammaystiray oo taariikhdan ay tahay 17-kii bisha 3-aad 2022-ka, ayaan saaka waxaan ku nimid kormeerka ugu dambeeyey oo ah inaan bulshada caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaan doorashadeeda ay tahay degmada Garbahaaray inaan u caddayno laga bilaabo maanta inay diyaar ay u yahay hoolkii Inji ee doorashada loogu talagalay. Weliba qaybteeda labaad, iyadoo 16-kii deegaan doorashada Garbahaaray ay habeen hore uu soo dhajiyey guddiyadii Fiid iyo Siidba labadoodiba, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan qaybaha kala duwan ee xildhibaanada ku leh reer Jubbaland ee gaar ahaan gobolka Gede inay bilaabaan habkii iyo nidaamkii iyo habraacii loogu talagalay inay u diyaar garoobaan maadaama hoolkii aan diyaarin Inji. Maanta wixii ka dambeeyay in ergooyinkooda ay qoraalkooda odayaasha iyo waxgaradka beelaha u kala dhashay waxay u fasaxan yihiin maanta wixii ka dambeeyo oo hoolkan uu diyaar u yahay inay ergooyinkoodii ay u diyaar garooyaan. Haddii ay tahay ergooyinkii doorashada, odayaashii xulitaanka ee bulshada soo xulaysay, xildhibaanka kasoo dooray deegaanka, wixii ka dambeeya maanta waxaan u furayaa anigoo ah gudoomiyaha degmada Garbahaaray ee hoolka Inji in ay u fasaxan yihiin dhammaan ergooyinka 16-kaas deegaan doorasho ee ay tahay Garbahaaray. Xoolo badan ayaa abaartu laysay deegaano hoos yimaada Ayl, reer guuraaga qaarkoodna waxay dirayaan reeradaan ku aadan in gurmud lala soo gaaro. Cabdiweli Cabdulqaadir Xaaji Xuseen wuxuu ka mid yahay reer guuraaga ku nool miyiga Ayl, waxaana saameysay abaarta isaga iyo qoysas badan oo ay daris yihiin. Waxa uu sheegay in xoolo badan abaartu ay laysay. Khadka taleefoonka ayuu igu waramay. Waxaan joogaa deegaanka Ayl miyiga ku dhow oo meesha la yidhaahdo Gubad baan joogaa. Bal ka waran marka deegaanka iyo abaartu idin saameysay. Deegaanka aan joogo abaartu way ka jirtaa, dhinacyo badan bay ka saameysay. Waxaa ugu baahad ballaaran xoolihii oo caatooday oo bakhti yeeshay jiilaalku sababay. Waxaa kale oo jirta biyo la'aan baahsan oo dad iyo dunyaba aad iyo aad ay u oomin yihiin. Haye, waxaa kale oo jira sixir barar aan inaba caadi ahayn oo waxa weeye ninkii guuni ama ku sugnaa ama haatan iska magamas meel aan sugayn oo aad iyo aad ugu tabardaran yahay. Waxaa kale oo jira xooluhu inay abaarta darteed ay baxaalo sameeyeen, saddex meeloo dad ay gaareen, dad haddaa la kuuran yahay dhexdhexaad ay yihiin oo adigu boqolkiiba 30 ay ka baxday, dad ay bilow abaartu tahay ay ma garanaysaa ay xooluhu si fiican u baxayaaniin oo hadda yacni mitaab fiican ka baxay, dad ay ka jilicsan yihiin oo hadda ay bislaadeen oo jiilaalka aad u nugliyey qaybaha noocaasa bay u qaysayiin xoolu. Xoolaha abaartu ay laysay oo adigu aad garanaysid tiradoodu waante? Tiradoodu waxaan ku qiyaasi karaa adigu saddex meelood oo meel heeskii saddex tiraagtay 100 inuu baxay qiyaasta waan ku qiyaasi karaa. Marka wax gurmada iyo wax idin soo gaaray ma way jiraan? Wax gurmada oo abaarahaas gurmadkooda ah weli ma aanu hayno. Hase yeeshee waxaanu baaxadda ka codsanaynaa gacanta ka geysan karta inay abaartaas dadka islaamka ama yacni gacan bini aadan inay ka geystaanin baan ka codsanaynaa. Dhanka biyaha iyaga ka waran? Dhanka biyuhu aad bay u yaryihiin. Waxa weeye ceelashii way gureen, baakadihii way gureen, waxa weeye
ceel dil jiray oo dee yacni aan meelmeel dhifa ama ahee biyuhu aad bay u yaryihin marka fuustada biyaha ah oo kale aagayaga waxay ka joogtaa ilaa $10 meelaha nolosha marka dadka halkaa ku nool bal iyaga si guud noogu sawir dadka halkan ku nool markaan sawir ka qaado waxa weeye dad waagii horta waddana kan isugu soo guuray oo waagiina ugu dambeysay waxa isugu soo guuray bay ahaayeen dabadeedna abaartaasaa ku heshay waxa weeye dadkii waa laga firgan waayey aagii baa la joogaa waxa weeye xoolihii waa tabar daraadeen oo meel bay waay socon waayeen waxa weeyaan heer walba meesha deganaa buu iska joogaa ee kolley wixii dadku lama qatano waa la qatan yahay lama oran karo laakiin wixii ilaahay ku quudiyo bay ku quutaan waase yacni muqadasa nolol aada ku booqaysa oo aan garanaysa ayay la qiyaasi karin wey ilaa intee qoys ba halaa ku degan tihiin dadka waa reenii oo hadda dadku dad sida magaalooyinka isku aag jooga maaha hase yeeshee baaxad ahaan haddii aan tilmaamo inta aan isgaari karo ilaa adugu waxaan qiyaasayaa ilaa adugu 800 meel hasan qiyaasaya maamulka degmada ayl oo idinku aad hoos tagtaan ma la wadaagteen arrinta idinkana haysata maamulka degmada ayl waxa weeye dadku waa isku xiran yahay maanaha wixii tabar ah kama ma oran karo waa ka qabsannahay ma oran karo wixii yacni tabar ah dee maanaha maamulku waa yani maamul iska kooban weeye wixii tabar ah oo dee yacni maamulka codsiyaal waa loo gudbiyey dad ICC gaar ahaatun yacni magaalada la tacaamuleen waa jidhaa hase yeeshee waxa meesha ka jira wax maamulka ayl ka ballaaran weeye waxaad ku codsanaysaa dadka ku dhagaysanaya iyo dowladda iyo guud ahaan bulshadada bulshada caalamka dowladda hay-adaha maxalliga ah dadka kale oo ganacsatada dadka yacni jaaliidaha waxaan ka codsanaynaa insha allah bilmillaahi lkariim dadkaas in ay gurmo degdega la soo gaaraaniin oo abaaraha yacni magaalada iska caawiyaaniin waagaag barnaamijka saaka iyo dunida ayaa la socotaan shacabka magaalada Boosaaso waxay ka cabanayaan lacago lagu kordhiyey baabuurta dadweynuhu u raacaan magaalada gudaheeda Yaasiin Seeso ayaa faahfaahintaasi haya goosgareeye hadda mar kale inaanu qaaleyno waxa weeye gaadhigu wuxuu ku dhaqaaqayay waa baasiin gaadhigu biyo kuma dhaqaaqo hadduu gaadhigu baasiin ku dhaqaaqay baasiinkii waxaa la yidhi halkii litir $1 bay intu marka sidaasaa keentay inaanu lacag ku darro iyadoo sixirbar saameyn weyn laga dareemayo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya haddaba shacabweynaha ku nool magaalada Boosaaso ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan lacagta dhan oo laga dhigay isku raaca gaadiidka dhiglooyinka u kala goosha xaafadaha magaalada Boosaaso halkaasoo ay ka hadleen arday iyo dad waayeela ayna ka codsadeen in laga khafiifiyo wallaahi caqabado badan saaxiib waan ugu leedahay saameyn badan arday baa nahay haddeer anigu suuq baan joogaa Boosaaso public waa taa waa meel fog waxaan ahay ilaa jeelkii oo kale waa meel aad iyo aad fog marka caqabado badan baan ugu yeelatay oo waxay inaan iska bixweyno bonitrina waa lacag arda waa iska garanaysa iska jeeb yar yahay rag dadku waa iska foonfuro iyo foontriyo adduunka wax ka jirayo waa iska garanaysa sicir bararka marka wallaahi bilaahi waa ka soo horjeednaa anagu macnaha arrinkaas mana mahadin arrinkaas anagu ganacsatada dowladda dee waxaan leenahay hoose eegeen ardayda hawl naxariisteen dadka danyarta ha fiirsheen anagu dhallinyaraan banahay laakiinse waxa dee dad waayeela oo hooyooyin leh oo qayb buuraha ka soo xamaal tagto marka dadka wax asxaanka hala badiyo baan leenahay shidaalkana insha allah sicir bararkana insha allah hala khafiifiyo baan leenahay intaasoo baaq u sujeeda wallaahi caqabad adag baa nagu yeesheen waa nagu bateen waa lacagta soo nagu badatay masaakiin maduwa iska dan yaraanahay ma bixin karo haddaa si bonitri u dirweyda hadda way kula dagaalayeen nimanka baagara bonitri baana laka qaadi jiray hadda way diidan bonitrigu shidaalkaan ugu qaaliyoobay shidaalkaan ka cabaanaa balay sicir barar baa kacay dumarku ma hadlaan laakiin raggu waa hadlaa dhigloyinka waxaan doonayaa in laka khafiifiyo annagu dayar baana waagur lacagta kaashka baan bixin jiray 4,000 laka qaadi jiray lacag kaasheed waa weynay dayar baan iska tukaameer baanu gadan jiray caanaanu gadi jiray waxbaan la warwareegi jiray lacag kaasheed waa la waayey dabadeedna lacagta waxa la yidhi waxaan doonay shaqayn maayo waan dhowahay magacoy waa cumar xareed maxamuud waan ku soo dhowaa raadiga daljir horta haddaa ka hadlateeda cumar ahaan awal markii aan xafadeen ka imaanno dhikulooyinka wax ku soo raaca jirnay 15 shalay markaan iskoolka soo aadanay wax dhikilaa waa weynay caqabad waxaan halka mashalayna iskoolkeena soo aadi weynay aniga hadda wax ka imaada helac
shalay iskoolkii ma aman caqabad jirta dhikloyinka shamdaraad baqaan shalay dhikla ma shaqeynayn marka dhikloyinka adoo ku soo talagalay point 2 shalay waxa ku leeyeen point 3 marka anaga caqabad noo geystay waa wixii nagu qaaliyo way xogada soo qaadanay break time ku soo qaadanay bay noqonaysaa inaan dhikla ku raacno point 3 hadii aan point 5 soo qaadano point 3 ku soo raacno point 2 naadho ku raacno waxna harna mala anaga caqabad weyn saameysay waxa dhileen shidaalka sida wax laga dhimo naxshadana hoos loo dhiga dhileen aniga darawalada lama yaabayo darawalada ayaga sida aniga caqabadaas ii saameysay ayaga u saameysay shidaalkii ayaga lagu qaaliyo ayaga waxba ka raadinayaan ayagana waa inay qaaliyeeyaan lacagta lagu raacayo baasha aniga waxaan dhihilaa dadka shidaalka u soo dego haas iyo dad kale inay shidaalka wax ka dhimaan saas baan dhihilaa aniga aad baan ugu dhowahay raadiyo daljirna aad baan u maasantihiin magacaygu waa maxamed cabdifatoon wallaahi runtii sarakaca magaaladu aad buu u badan yahay dhikilada maha waxyaaba badan baa sarakaca laga dareemayaa miciishadu ka mid tahay bulshadana aad bay saameyn ugu leedahay iyadoo lacagtii shilin soomaaliga ahayd hore loo joojiyey oo aysan dadku shilin soomaali haysan haddana dollarkii point 3 waa garan karnaa qiimaha intaa leego 10,000 iyo wixii ka sarreeya weeye marka hal mar oo point 3 qofka ku raaco iyo marrabaadka uu markay gabadhu soo adeegato adeegeeda soo qaato point 3 kale ku raacdo waxaan u malaynayaa halkaa 20,000 lacaga baa meesha ku maqan waxaanana dareemayaan inay dadku aad iyo aad magaranaysaa ay caqabadaas ay u dareemeen waana mid runtii u baahan in dadka magaranaysaa hoos loo eego hadday noqon lahayd ganacsato iyo hadday noqon lahayd baabuurley kulliba iyadoo anaguna caqabadaha jira shidaalku kacay haddana bal in la eego dadka dhibaatadooda hoos loo eego aad bay muhiim u tahay wallaahi fariinteedu waxay ku aadan tahay horta dhikilooyinka iyo dadka wata iyo ganacsatadaba kulliba waxaan leeyahay runtii horta inaan laga faa'iidaysan shidaal baa igu kacayn una waxbaan kordhinayaa laakiin waa in la eego baahida dadka shacabka macaamiisha ku ah oo ku raacayaay waxa kan ma awoodaan haddii aysan awoodinse maxay tahay qorshaha ugu habboon oo adiguna aad wax ku faa'iidi kadho iyagana ugu naxariisan kadho taas ina eegaani waa muhiim dhinaca dowladda waxaan leeyahay dadka in hoos loo eego ardaydii runtii waxa weeye dadka ugu badan oo dhikilooyinka raaca waa ardayda iyo maamooyinka adeega wata iyo dadka xaafadaha fogfog degan oo dadka danyartaaba ugu badan oo waxay degan yihiin xaafadaha magaalada koonaheeda ah maalin walbana iyagu waxay ku xiran tahay maalin kasta waxay soo raacaan dhikilo ama waxay soo raacaan basaska gaadiidka ah maalin walbana waxay sameeyaan lacag bay diraan in lacag bay 3 jeer 4 jeer baa laga yaabaa laabtaan in lacagtana saa'id bay ku tahay marka inaan eegno oo magaranaysaa dowladda waxaan leeyahay runtii dadkaasoo kale waxay mudan yihiin in hoos loo eego aadna looga magaranaysaa fikiro waxna la taro insha allahu tacaala bismillahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ku dhowahay raadiyo daljir inaan oo timaadaan oo afti naga qaadaana waa waxa dadka ugu bulshada u shaqaysaan alxamdulillah waa dhownahay caqabadaha keenay waxaan odhan karaa dadka oo dhan iyo bulshada oo dhan way dareemi kartaa xaaladda lagu jiro iyo dadku sida wacyigu sidu yahayna qof wali waa garan karaa miciishada awal hore bay qaali u ahayd cashuura way iska jireen nidaamyadu wax walba hore qaali u ahayd laakiin hadda waxa keenay oo koosgareeyay hadda mar kale inaanu qaaliyayno waxa weeye gaadhigu wuxuu ku dhaqaaqayay waa baasin gaadhigu biyo kuma dhaqaaqo hadduu gaadhigu baasin ku dhaqaaqay baasinkii waxaa la yidhi halkii litir hal doolar bay tutu marka sidaasaa keentay inaanu lacag ku darro caqabad nala kulmaysaa ma jirto waayo maalin baan shaqada joojinay waxaan tagnay xarunta dadweynaha u shaqaysa dowladda hoosaan tagnay warqad baana loo soo sameeyey sharciyeysan oo dowladda hoose ka soo baxday maalina shaqada joojin waan samaynay dadkoo dhan waa ogaayeen maalinta shaqa joojinta samaynay waxaan u samaynay waxay ahayd macnaha waxaan u mudaharaadaynay in dadka lacagtan loogu daro marka dadka waa tolay dadka waa ogolaysanay lacagtaas dadka haddaan ka waramo waxaan odhan karaa niyow dee dadku waana wada jilicsan yahay waana sii kale jilicsan yahay dadka awalba annaguba waanu qaadi jirnay inaanu qaadi jirnayna waxaana markhaatiiga ah wiilasha hareere ardayda qaar aan bilaash ku qaadno qaar aanu point 1 ku qaadno beenaalada markhaatiga u fogaja waan ku ardayda weey bilaash baan ku qaadnaa 3 nin 2 nin 1 nin marba intiina soo raacdaan bilaash ku qaadnaa haddaan saa ku qaadi jirnay dee wixii waxaan annana aanan ka bixi karin waxa kale la yidhaahdo oo aanan iska bixin karin bay noqotay sidaasaa keentay marka inaanu lacagta ku darro marka dadku hadda wax la qabsaday oo lacagta iska bixinaya iyo wax aad ismurmaysaan labadaba waa leeyihiin marka sidaduk hadda u badan yihiin dadku 5-20 bay iska bixinayaan 5-20 hadda waxba kuma darsamay waa 8-8 wax ku darsamay ganacsada waxaan leeyahay war dadku waa dadkiina ilaahay ka baqa oo macnaha waxaad keenaysaan ummadda ha ku dhibinina waxaynu isla ognahay ganacsigu maalin walba baddu ku qarqooma ama baddu ku gurtaa waxa keena waxa dulmiga intaa laegu weeyey halkii litri ayna laga siinayay point 8-ka ama point 7-ka ina laga siiya hal maalin gudaheed hal doolar point 2 dadba waa dareemi kartaa marka mushkiladii caqabad baa la ka imanaysa marka waxaan leeyahay ganacsada ilaahay ka baqo ummadda u dhibriyo ummadda u naxariista bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa cabdiljiid maxamed cismaan waxaana ka mid ahay dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka blka loo yaqaano ama dhikilada ka shaqaysa magaalada boosaaso
ortoraalow mar walba waxaan la jaan qaadaya hadba sida wax kororka ku yimaadaan annagu horta waxa nagu kalifay inaan boot 3 ka dhigno in shidaalkii uu kacay qiimihii uu ka yaalay magaalada uu xadaaf uu kor u ka sameeyo haddii xataa uu tartiib u kici lahaa waxbay ahaalee hal mar buu wuxuu u kacay sare waxaana isbixin weysay lacagtii aan qaadaynay iyo shidaalkii oo qaaliyoobay baa isbixin waayey dabcan marka saas annagana waxay nagu kaliftay inaan ka dhigno boot 3 annagoo danta dadka fiirinayna kolleyna lagama maarmo waa wadnihii bulshada u dhex adeegayay yaasiin axmed orsame yaasiin seeso raadiyo daljir magaalada boosaaso mahadsanid seeso warshad dhalisa oxygenta ayaa laga dafuray isbitaal martini ee magaalada muqdisho wariye cabdiraxmaan waabari ayaa warkaasi faahfaahinaya warshadan oksijiinka dhalisa isla markaana laga hirgeliyay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho waxa qorsheeda iska kaashaday midowga Yurub iyo hay'adda caafimaadka WHO munaasabada lagu daafuray warshadan oksijiinka dhalisa waxa goob joog ah wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Fawzi Abi Karnur mas'uuliyiinka kala socotay midowga Yurub iyo hay'adda caafimaadka WHO ugu horeen waxa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Fawzi Abi Karnur waxay sheegtay in qorshahan warshadan oksijiinka dhalisa muddo fog ay soo bilaabatay xilligu jiray cudurka COVID-19 oo dad badan u geeriyoodeen oksijiin la'aan naas yeeshay xilligan ay soo gaartay in oksijiinkan laga hirgeliyo isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh. Waxaan maanta meeshan u joognaa inaan daahfurno warshadii oksijiinka dhalinaysay oo ay ugu deeqday ururka midowga Yurub iyo WHO ay iska kaalmeysteen sidii isbitaalka Martini loogu heli lahaa warshad oksijiinka oo isbitaalka maaragta ku shaqeysa. Si aad la socotiin, isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya ee caasimadda markii koowaad lagu bilaabay inuu ka shaqeeyo ama lagu dabiibo dadkii COVID-ka qabay. Waa jiraan isbitaalo kaloona kaalmeeyay dabcan kadib, laakiin wuxuu ahaa isbitaalkii culayska weyn uu ku dhacay, iyadoo ay saas tahay magaaladan madaxda Soomaaliya Muqdisho. Waxaa jirta keliya hal oxygen plant oo ka shaqeynaysa oo private dad ay lahaay. Waxaa dhib weyn ka yimid oxygen inaan u helno dadkii COVID-ka. Dhibaatadaas awgeed European iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga shaqeeyay in macaawinadii ugu horeysa la geliyo warshadan. Dhib weyn ayaa jiray, waxaa jira global shortage oo mararka qaarkood waxaa dalbata xitaa ma aadan heli karin. Alxamdulillah, maantay suurta gashay Ilaahay amarkiis oo aan warshadii furnay. Warshada waxay shaqeynaysaa ilaa December, laakiin maantan si official u daahfurayna. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii iyo technician-kii iyo dadkii isbitaalka kasoo shaqeeyay, director-ka ugu horeeya, kulli shaqaalaha isbitaalka oo dadaal weyn muujiyay, shaqaalaha WHO oo mar walba garab taagnaa siday u xaqiijin lahaayeen waqtigeeda in lagu sameeyo, iyo cid allaale cidii naga kaalmaysay ugu horeysa European Commission-ka iyo WHO. Wasiir Fawzi ayaa ka dhawaajisay in muhiim ay tahay in qof walba uu ka taxadiro saameynta cudurka COVID-19 isla markaana looga baahan yahay qof walba inuu qaato tallaalka. Ma aha keliya in ay dabiibi karto ay u baahan yihiin dadka COVID qaba, laakiin maadaama caruurteen ay yacni cuduro badan oo neefta ay qabaan pneumonia ay ku dhacdo, dad badan oo waayeel oo la keeno mararka qaarkood isbitaalka, waxaa looga faa'iideysan karaa cid allaale cidii isbitaalka timaada oo u baahato oxygen. Oxygenka Ilaahay nagu nimceeyay alxamdulillah, ee aan awoodno inaan saan ugu neefsano oon hawada u qaadano, dad ayaa u dhimanaya una dhintay waqtigii COVID-ka oo la'aantiisa. Marka Ilaahay waxaan ku shukrinaynaa caafimaadka uu na siiyey inaan taxadirno. COVID waa wax jira, waan aragnay in mar walba in la isdhihin kaysaska hoos u dhaceen, laakiin laga faa'iideysto oo la arag ma aragtay dhowrsanaanta mar walba ay socoto tallaalkana in la qaato. Wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan Liina oo goobta hadalka jeedisay ayaa ka dhawaajisay inay ku faraxsan tahay in warshadan oksijiinka dhalisa ay ka hirgeliyaan isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho isla markaana ay sii wadi doonaan. From the European Union and from my personal perspective, I have to say that the European Union is involved in virtually all spheres of Somali life. But it is not very often that I get the privilege and the opportunity
to participate in openings. So it is a particular pleasure and privilege for me. I understand that this project was kicked off when COVID hit us and when we started understanding that oxygen is extremely important. But we also understand that oxygen keeps being extremely important also to cure other diseases. And it is good for me to find out that the oxygen from this plant will also be used in other hospitals. Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda caafimaadka adduunka WHO isla markaana u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in farxad gaar ah ay u tahay hay'adda caafimaadka WHO maadaama xilkan ee isbitaalka Martini ay ka hirgeliyeen warshadda dhisa oksijiinka. We are extremely grateful for the generous donation of European Union delegation to Somalia for this oxygen plant which we are handing over to the federal government of Somalia today. And this plant is for Somali people. Ambassador Tina, please accept our deep gratitude and thanks. This is an investment which will save lives. Every life that will be saved because of this oxygen plant, the Somali people will thank you, Ambassador, and thank the European Union delegation for this investment. I must recall the human and empathic gesture shown by Ambassador Nicholas Barlanga, the former EU ambassador to Somalia, who approved our request to repurpose some of the funds and to prioritize procuring this oxygen plant. His comment was, whatever WHO thinks will save lives, the European Union will be standing next to you. Abdirahman Wabri Urbahinta Diljir, Mogadishu. Bulshada deegaanka Jilgaras oo hoos tagta degmada Galxamur ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka cabanayaan daanyeero bulshada deegaankaasi ku dhaqan dhibaateynaya. Cabdiweli Muuse Xuseen oo ka mid ah dadka deegaanka Jilgaras ayaa wuxuu u waramay wariye Cabdinaad Jeekey. Walaal Cabdiweli Muuse Xuseen baa la yiraahdaa, waxaan joogaa Daljir, waa ku dhowaay, waxaan kaala soo hadlayaa Jilgaras tuulada la yiraahdo, waxayna hoos tagtaa degmada Galxamur barigeeda weeye. Waa gartay bal sababaha aad noola soo xiriideen iyo waxyaabaha aad ka cabanaysaan? Walaal waxaan ka cabanaynaa bahal aan awr jiri jirin oo xoolaha aan curi jirin oo daanyeer la yiraahdo, daanyeer bahal la yiraahdo, oo dee in xawayaanka dhulka jooga ka mid yahay mooyaane aan xoolaha sida duwaaqa kale aan curi jirin baan ka cabanaynaa. Abaarta iyo biyola-aanta awgeed buu wuxuu keenay inuu xoolihii sidii ruwaagii iyo dawacadii usoo weeraro deeshada iyo maanteeba ariga wuu laayo sidii waana wax farihii ka batay midba neef buu ku dhigayaa walaal. Waa gartay xayawaankaasi aad sheegtay in uu cunayo xoolaha, xaggee wax intee la eg weeye waxa weerarka soo qaadaya? Walaal aad buu fari badan yahay, saxan raxan ilaa 120 ilaa 200 qaar ilaa 80 hadba raxan qaarba 300 camal u wada socdo ma garatay. Marka in dhaweyn waddankan uu ka maqnaayo halkaa saro sida saaxdeer xaggeeda uu naga jirayo halkaasi jiri dee haddaba soo laabtayo baraagahuna biyo kuma jiraano. Dee abaar baa dhacday walaal, waaga hore baraagahay waxaa sukaan hadli jirayo, abaar baa dhacday, nin walba gurigiisu biyaha ku shubtay, taambuug baa la dhigtay. Marka taambuuggiina waa laga ilaalinhayaa walaal, shalay wuxuu ka sameeyey inuu soo weeraray xaafadii arigii baxay oo baadiyaha inuu soo weeraray oo arigii midba neef ku dhigay, ilaa gabadhu neefka uu haysto ay dhegta nafsatay ma sii dayn. Markaas uu sii daayay neefkii ay haysato uu ku dhigay uu sii daayay, oo gabadhu uga timid oo sii daayay uu arigii kale midba mid qabsaday. Markaas uga tagtay kuwii dambe uu ku dhigay uga tagtay oo ciyaarkii iyo arigii kale ku orotay biyihii guriga yaallo taambuug yaro guriga lagu xiro biyo ku jireen buu soo weeraray. Codkiisa ama qayladiisa bahal qayliya waa wacdhaha weeye, qayladiisa guriga kusoo socda markii ba maqlay xeeg baa kusoo yacay oo arigii waa laayay oo maantida waa laayay oo walaal macan bahalkaasaan ka cabanaynaa naga qaban kara, bahalkaasaan ka cabanaynaa. Waa gartay ma xoolaha keliya ku kooban yahay mise dadkana dhibaato ayuu u geysanaya? Walaal caruurta xataa waa cunahaya, kiishale xataa ilmaha waa
isu ilmaha iyo gurigu soo galay asagoo dee caruurta geed guriga u dhow saarnaayeen oo ay ka soo carireen oo guriga kasoo galeen oo ilaahay baaba badbaadiya niman baaba ilaahay qaydadiisa markay maqleen iyo ciyaalka qaydadooda ilaahay baaba ku beegay nimankaasa ka badbaadiyay guriga wuu usoo galay deedka ilmaha wuu usoo gala. Waa gartay khasaaraha ilaa haatan uu geystay intee la-eg yahay dad iyo duunyaba? Khasaaraha hadda uu geystay walaalgaali arigu cunay oo inta la og yahay oo haatan cunay 4 neef weeye, midna waa laga bigayay. Waa gartay ma jiraa wax dadoo dhaawacyo u geystay? Walaal maya, wax dadoo dhaawacyo u geystay ma jiraan. Ciyaalka waxa ilaahay baa badbaadiyay, laakiin rag baa kasoo gaaro ka badbaadsay. Waa gartay dhanka uu ka imaanayo oo raxaraxanta oga imaanayo xagee bay idinka jidhaa idinku? Walaal dhankaas dambe oo qorila iyo baalka wuxuu kasoo deganhayaa dhankaas saxdheerkiida iyo qorila iyo dhankaas naga sareeya hawtaasare buu kasoo deganayaa. Hadda xooggiis wuxuu soo galay ilaa magacale iyo dhankan dhilka qoreen naga xigtay xaggaas soo galay. Anigu hadda galgaras baan kaala hadlayaa cabashada wey hadda xaggaasi dad naga sii daran baa jira walaal qaydado daayeerkuma ahayn xayawaanka cuna ariga ama xoolaha iyo dadka, maxaa sababay baa lisleeyah? Walaal oonka iyo abaarta iyo waxaa dee sababay jeertigu ku jiri waayey waqtigii oo kulayn noqday iyo biyo la-aan baa sababtay. Marka waxu cunana waa la ayaayo dee waaga hore ubax iyo dirta waxbii miray saari jireen wixii oo dhan waa isla ilaadeen oo lama arko baahidii baa xoolaha u keentay. Mideeda kale dhacdii ba nagu noqotayo waxyaalo dhacdaada nagu noqotay daanyeer xoolaha cuno waa noqo. Mideeda kale waa fara badan yahay 300 wada socota wey ariga deema hadduu soo galo neefka ka reebi maayo walaal. Waa gartay maxaad ku difaacdaan marka idinku ka dadka deegaan ahaan? Qorilaa maanta hadii waxaan asaga ahaynba maba haysan oo lagama sheekaysan yahay ilaa xalay iyo maanta iyo ilaa shalayto waxaan daanyeer ahayn balaysla weydiinaya sidii laiskaga difaaci lahaa baalkaas iyo sida gurmad loo samayn lahaa ka hortaga daanyeerka waxyaalahaas wax laiska weydiinayay laakiin haatan weli go-aan laga gaaro rasmiya ma jiro. Waa gartay waxyaabaha uu ka cararaya maxaa ka mid a oo lagu difaaci karo? Waxyaalaha ka cararaya waxaa ka mid a de in lalaayo oo dee lalaayo laiska diciyo mooyaane wax kale hadda lagu caabin kara maba garan kara. Layntu ma in xabada lagu ridaa mase waa in waxyaaba walaal in xabad lagu rido midaa kale wax farii ka batay weeye walaal maan wax farii ka batay weeye walaahi hadda aniga hadda meeshaan kaala hadlaya reedka meeshaas maray haddaad arki lahayd oo aan kaala hadlaya geed baan saarnaaya naxadin baad ugu dhimaba 400 xabo wada socotaad arkaysaa dadkaa baqaya ilmihii baa baqaya qof meel ma aadi kara qofka keligiis meel maray ma mari kara se u ka baqaya. Waa gartay haddii aad dadka deegaanka tihiin oo aad is-abaabusheen maxaad ku tashateen inaad isaga difaacdaan? Walaal maantida ragaan iskugu nimid inaan khasaas iyo qoryo raadsano sidii qalkii loola dagaalo wuu ahale dee sidii qalkii loola dagaalo ma ahane wax kale ma jiraan ilaahna inaan naga qabta de ilaahay aan barino mooyaane iyo inaan nagu iska caabino mooyaane wax kale dee maba jiraan. Waa gartay deegaanada idiin dhow ee deegaanka aad joogtaan aad hoos tagtaan ma la wadaagteen arrinkan? Walaal waa la wadaagnay wax hadii la kuranyaa dee ka yimaadana ma jiraan. Dhibaatada wadanka ka jirana deegaanku waa ka warhayaa daanyeerkuna waa waxa yimid oo nagu cusubiya maalmahan ogol wadanka waa jawi jira dee wadanku dhan baa lagu yaqaane xoolaha ma uu cuni jirin walaal hadda laakiin ta xoolihii iyo caruurtii buu cunayaa dadkii buu cunayaayo wadashana naga badbaadiya ilmaha waa cunahayaayo maantida dadku markuu imu maqlaan guriga ku cararaya xoolihii ma aadiyaan caruurta asaga bay ka baqaysaa. Dadka dhegaysanaya waxaan baaq ugu jirayaa daanyeerka haddii ogaayeen daanyeer inuusan wax cuni jirin dadka iyo duunyadaba waa cunahayaan halaiska difaac annagana gurmad baan weydiisanana wixii muslimina oo wax ka qaban kara arrinkaas. Gabagabada ayaan soo garnay muxuu yahay cadka sanka ku yaala iyo halista ka imaan karta haddii la jaro? Waxaa arrimahaas sharaxaya Dr. Axmed Gootaale. Waxaa kaloo aad u badan oo maaragtay aan maaragtay bulshada ku aragna wax la yidhaahdo cad baa sanka ku yaala, oo cad baa sanka ku yaala qofku waxaan u malaynayaa hadda ka hor baan waxaan ka sameeyay wax la yidhaahdo pilot study ama macnaha adigu daraasad iska maaragtay random ah oo aan bal fiirinayay dadka ii yimaada cabashooyinkooda. Waxaan u malaynayaa 80% ama 70% dadku dhow baa wuxuu ku leeyahay qof walba cad baa sanka ku yaala.
marka aad ba qofka sanka kaga yaala waxa noqotay wax shaaci oo xoog leh wuxuu dhahay aad baan la noolo sanka kaga yaala in fiir marka hadii aan aad ugu dhabagalo fiirshay waan fiiriyay dadku aad baan sanka kaga yaala macnayaasha ay u leedahay qof walba waa weydiiyaa maxaad u fahansan tahay in aad sanka kaga yaala markaan weydiiyo wuxuu ku leeyahay sankayga halkaan korinta u yara qaado miyaa u jeeda waxa ka soo taagan marka badankoodu waxyaalaha ay ka hadlayaan wuxuu noqday wax dabiici ah oo qofku sanka ku leeyahay oo ilaahay u abuuray oo loogu talagalay shaqooyin muhiim ah inuu qabto waxyaalaha maaragtay cajiibka oo maaragtay aan mar walba dadka u sheego haddana aan rabaa inaan ka sheego waxa weeye aadka inta badan ay sheegayaan waa ku sanka darbigiisa ku yaala xagga ka soo taagan oo maaragtay waxa loogu talagalay sanku wuxuu yahay masaf masafka waa taqaan masafka waxa la yiraahdaa wax wax shaandheeya qofka bini'aadanka hawadu ku neefsanayo oo samabada u socota sankiisay sii marta laakiin hawada meesha ka aruurinaysid waa space weyn oo ballaaran hawada aad qaadanaysid inay awood yeelato iyadoo tamar leh ay ku dhacdo sambabadaada waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid a cadka oo saameynta u yeelo pressureka ku dara dhacaamu soo daaya haddii meesha dhas ku jiro isagay maana taqaanaa qaybo kaloo sanka ka mid a haddii meesha uu ku jiro mataqaana dhas ku jiro haddii wasakhda ku jirto timaha halkan sanka hore ku yaal bay dhacaanka kusoo mataqaan soo gaarsiiyaan si uu dhaskii iyo wixii wasakhdaha uga reebo marka qofka marka intii sanboor ku kaco xoogaa uu caburo inuu yahaado cadkii baa igu kacay cadka maaragta ay sheeg inta badan kaawey marka xasaasiyadda iyo waxyaalaha intuu la falgalo xoogaa yara bararaa markay leeyihin cadkii baan la weynaaday laakiin cad ka soo baxay maaha macnaha fariinta aan rab inaan gudbiyo waxa weeye cadku ma aha cad xanuun oo kaa soo baxay laanno haddii la yidhaahdo jirka waxbaa ka soo baxay waxaas magaca af soomaalihan uu qaadan kara waxaan u malaynayaa waa buro iyo ka soo bax kaasoo noqon kara ama kansar ama wax kale marka yacni maseejka aan rabo inaan gudbiyo ugu muhiimsan waxa weeye in bulshadeennu ay aada maaragtay u ogaadaanin sankooda ay taxadar badan ka muujiyaanin weliba mararka qaybtood qallimada ay isku sameynayaan oo gelayaanin inay ka taxadaraanin mararka qaar waxaa la arkaa dhakhaatiir meelaha qaarkood laleeyahay waxay sanka qalliin bay ku sameynayaan si cad uga jaraan samboorka iyo waxaa looga daweeya waxyaabahaas maxaa loo nisbeeya horta cadka la jarayaa waa kaa saan u fahmay laanna waa arkay dad yidhi samboor baa layga daweya macadaa sanka kulahaa baa layga jaray runtiina complicationo ama dhibaatooyin ka dhashaa jira marka la jaro laanna shaqadiisan hore usoo sharaxay oo waxaan kuu sheegay waxyaalaha uu qabto say muhiimka u yihiin inuu cadaadiskii hawada u kordhiyo qofka inuu dhaski iyo wixii qofka ka reebo haddii marka la gooyo maxaa ka dhalan kara waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah qofku sankiiba inuu ka dareemo inaanu ka neefsanayn oo waxaa ku dhaca waxaa la yihahdaa empty nose syndrome sankiisu wuxuu la noqonayaa inuu yahay wax meelaan hawa marayn markaad fiirisina sanki waa furanyo waa bakhaaro waxba kuma yaalin marka maaragtay cadka sanka laga jarayo haddii uu kaa yahay inta badan sida maaragtay cilmiga xadiidka ama dee moogtahay waxaa marba meer baa la soo maray waa la jari jirtay waa jirto lixdeenayadii iyo toddobaatanayadii iyo wixii ka horreeyey laakiin hadda xataa qofka hadduu intuu aada u bararo uu sanku xirmo jarriinkiisu marna maaragtay recommended maaha oo lama jaro qaab kaloo loo sameeyaa jira oo coblation surgery waxaa la yihahdo temperature lagu qabto oo uu shiiqayo yaraanayo isagoo la gubo cotary iyo waxyaala electricity lagu gubaa jira oo uu yaraanayo runtiina waa sameynaa qallimadaas oo maaragtay way nagu badan yihiin laakiin inta badan haddii uu cadkaa un yahay oo wax qofka ka soo baxayo uusan ahayn iyo wax kaloo zaa'id ku ah laana waa dhici karaa mararka kale qofka in waxyaala kalesan ka soo baxaanin xanuun xasaasiyadda aada xiriir ula leh oo chronic rhinosinusitis la yihahdaa jira oo qofku inta badan sankii xirmayo weliba si joogta u xirmayo dareenkii urka ka lumayo madax xanuun iyo maaragtay daamanku xanuuna iyo waxyaalahaasoo kale uu yeelanayo marka kaasoo kale waa kays kale laakiin cadka in la gooyo maaragtay wax saxa ma ah runtiina dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka dhasha iyo dadku dhibta ay ka qaadaan baan aragnaa marka mar walba waxaan ku talin lahaa in maaragtay qofku qalliinka uu isku samaynayo iyo waxa cadka sanka laga wado haatanna xubnihii barnaamijka raaci jiray waa xubintii wargeysyada iyo xuseen madar ku soo dhawaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka saaka iyo dunida aalaaba waxa aynu ku soo qaadannaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa soomaaliya
aan ku hormaro wargeyska World Press. Wargeyska ayaa bogiisa hore ku daabacay Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka Afrika ee saameynta dhaqaale uu ku yeeshay dagaalka Ukraine. Qiimeyn ay qaramada midoobay ku sameysay waxyeelada uu dagaalka Ukraine ku reebay ganacsiga iyo dhinaca maaliyadda, tiknoolojiyadda iyo maalgashiga ayaa lagu ogaaday in meelaha saameynta xooggan ee dhaqaale ahaan uu dagaalkaasi ku yeeshay ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Natiijada ayaa lagu ogaaday sida wargeyska uu qoray in colaadani ay sii xumaysay dhaqaalaha caalamka iyadoo uu sare u kacay qiimaha cuntada, shidaalka iyo daawooyinka bacriminta ee beeraha loo isticmaalo. Xaaladda sida xawligaas isku bedeshay ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in ay qiladhan ka abuurtay dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah iyo kuwa dalalka kale ee dhaqaalahoodu hooseeyo. Saameynta dhaqaale ee dagaalka ka dhalatay ayaa la sheegay sida wargeyska uu qoray in si gaar ah ay u taabatay ganacsiga, qiimaha badeecadaha iyo suuqyada maaliyadda. Dalalka Afrika ee sida weyn ugu tiirsan qamadiga ka yimaada Ruushka iyo Ukraine ee colaadan ay saameysay ayaa warbixinta lagu sheegay inay ka mid yihiin Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan. Warbixinta ayaa lagu xusay sida wargeyska uu qoray in Soomaaliya iyo Benin ay ka mid yihiin dalalka boqolkiiba boqol ku tiirsan qamadiga dalalkaasi ka yimaada. Haatanna waa wargeyska The Guardian. Wargeyska ayaa bogiisa hore ku daabacay lix dal oo codsaday in golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu kulan ka yeesho xaaladda waddanka Ukraine. Lix dal ayaa maalin ka hor codsaday in golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu kulan ka yeesho xaaladda sii kordhaysa ee waddankaasi Ukraine, sida wargeyska uu qoray. Dalalkaas ayaa waxaa ka mid ah Ingiriiska, Albania, Faransiiska, Ireland, Norway iyo Mareykanka. Codsigan ayaa imanaya iyadoo dagaalka Ruushka uu ku hayay Ukraine uu galay toddobaadkiisii saddexaad. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii Februari ayaa soo jiitay cambaareyn caalami ah, taas oo keentay in xayiraad dhaqaale lagu soo rogo Moscow iyo in shirkado caalami ah ay ka baxaan gudaha waddankaasi Ruushka. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa sidoo kale u qaxay dalalka dariska ah, sida ay sheegtay hay'adda qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay. Xubintii wargeysyadana dhegaystayaal, waa naga intaa. Intaas ku soo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaa barnaamijka Dana Socodsiin iyo Soona Saaray anigu Xasan Baasha. Xarunta Daljir Garowe ayuu barnaamijka idin ka imaanaya guud ahaan xarumaha kale ka tirsan Daljir. Kuwaanba wadaagta nahay barta Facebook-ga aaladda mareegta daljir.com ayaad ka dhegaysanayseen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.